Masjidka Al-Nur ee ku yaala magaaladaasi Cadaad oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee deegaankaasi ku yaala ayaa dadka ku dhaqan magaalada Cadaad maanta waxay u dareereen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha masjidkaasi oo la sheegay in bilowgiisi la bilaabay kadib markii dhawaantan ay culimadu ay burburiyeen si markaas ay dib ugu dhisaan isla markaana u ballaariyaan. Waa kan Daahir Faarax oo warkan nooga soo diray magaaladaasi Cadaad. Masjidka Al-Nur oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Xamar iyo Xeeb oo dhowaan la dumiyey si loo ballaariyay dhismihiisa ayaa maantii waxaa ka bilowday aasaaska dhismaha shubka, kaas oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada muslimiinta ku dhaqan magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Xamar iyo Xeeb. Qaar ka mid ah culimadiinka wada dhismaha masjidkani ayaa waxa ay shacuubta muslimiinta ka codsadeen in laga qayb qaato dhismihiisa maadaama aysan awoodin inay dhammaystiraan dhismaha masjidkani. Waxaa la dhisayaa bayt ilaahay baytullaahi ah. Baytka markii hore waxaa dhisay sheekha la yidhaah Sheekh Yuusuf Dareel, waa macruuf caalamka ayaa laga yaqaanaa. 30 years waa jaamic buu ahaa oo waa lagu cibaadaysanayay. Kabacdina yacnii dadkiyadii uu maaragtay uu noqon waayey waa la furfuray waa la jabiyey. Haddana waxaa socda dhismihiisi oo dabaq ah, dabaqeyn baa laga rabaa. Waxaan leenahay dadka Islaamka meel uu joogaba waxaan ka codsanaynaa inay u soo maaragtay Ilaahay wax uga dalbaan bayskiisa. Ilaahay asagaa iska leh, guri Ilaahay weeye. Dhammaan dadka muslimiinta oo dabadda iyo gudaha jooga masjidkaas weyn oo ka kooban 900 oo mitir oo isku wareega ayaa waxaa laga dhisayaa degmada Cadaado. Waxaa lagu wargelinayaa dadka jooga dabadda iyo gudaha oo muslimiinta dhammaantood inay ka qayb qaataan oo ay fiiriyaan oo ay aakhiradooda iyo adduunyadooda wax ku darsadaan. Masjidka waxaa bays u ah muslimiinta dhammaantood, khaasatan waxaa masjidkan gacanta ku haya macalim aadan macalim daawuud. Masjidku sidoo kale wuxuu leeyahay guddi ka kooban 5 xubnood oo hawlfulina. Masjidku waxaa u socdaa sidaas adigu aad arkaysaan. Muslimiinta dhammaantoodna waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan xoogga, muruqa iyo maalka intaba. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Xamar iyo Xeeb ahna kusimaha xilka madaxweynaha Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo maanta kormeeray dhismaha masjidkani ayaa codkiisa ku biiriyay culimadiinka, waxaana uu sheegay in sadaqa lala baxo ay ugu qeyr badan tahay midda la geliyo beytka Allaah. anoo ka wakiila marka magaca maamulku hadlayo, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhismaha masaajidkaas. Xoog iyo xoolo iyo xeelad waxaan leenahayba diyaar baan u nahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah ku baraarujinaynaa waxa wax la gashado waxa ugu fiican masaajidada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah, wax ku soo darta masaajidada, ku beela xoolihiina iyo xooggiina intaba. Daahir Faarax Axmed, Telefishinka Caalamiga Kalsan, Cadaado.